madaxnimada ilaahay baa bixiyay subxaanahu wa ta'aala kitaab bay ku qoran tahay qof walba wixii loo qoray waa waqti dhow oo hadii alla u qoray oo xisbiga wadani inuu dalka maamulo ilaahay u qoray doorashooyinku waa wax iska soo noqnoqdo oo joogto noqday oo mar kasta oo doorashooyin xilligeeda la gaaro in la ysku khilaafo in la ysku qabto in la ysku maaragtay nimankan dee siyaasiyiintii waa arrin shaqo u ah waxaana ka codsanaynaa inay aqbalaan jadwalka doorashooyinka oo la soo jeediyey arrinkaasina sida ay nagaga soo go-o hadda laascaanood ee runtii iyaduna magaalada laascaanood ka socotay muddada 7 biloodana ilaahay inaga soo afgooyo suldaan cismaan baane oo ka mida madaxa dhaqameedka somaliland sidoo kalena ka mida madaxda dhaqanka ee ka soo jeeda koonfurta gobolka mardije ee xumaanta warfidiyaanka kula hadlay xafiiska uu ku leeyahay gudaha magaalada hargeysa waxa uu ka hadlay isla markaasina uu fariin u diray xisbiga mucaaradka ee wadani oo uu sheegay in ay taageeraan go'aankii ay soo jeediyeen komishinka doorashooyinka ee somaliland ee ku wajahnaa in doorashooyinka ay soo horeynayso tan ururada maanta waxaan halkan ka dirayaa fariin ama risaalad ku wajahan xisbiga wadani runtii sidaa la socotaan xisbiga wadani waa xisbiyada ugu waaweyn dalka ee somaliland ka jira waana waxaana maamula rag rug cadaadiya oo runtii shaqooyin waaweyn oo qaranka usoo qabtay marka waa xisbi aad iyo aad runtii mucaayidiin iyo shacab badan u haysta sidaa daraaddeed waxaan jeclahay inaan fariinta ama maaragtay dardaarankaa u gudbiyo maanta ayaan jeclaystay waa tii ay komishinka doorashooyinku ay soo saareen jadwalka doorashooyinka oo 2 qaybood ah tii ururada iyo tii maxaan ku idhaahdaayey madaxtooyada arrintaa oo ay soo gudbiyeen oo ay soo bandhigeen min badan la sugay dadkuna ay u aqaltaagayeen waxaa markaa caddaatay runtii imika dee si ay wax u socdeen talada ama fariintaan u soo jeedinaya xisbigoodani waxa weeye inay aqbalaan maaragtay jadwalka ay soo jeediyeen komishinka doorashooyinku oo sidaa ay yihiin ay u qaataan weliba aanay intaas oo qof ku daysane ay ka shaqeeyaan oo ay dadaalka ugu weyn geliyaan sidii hawshaas u suurtageli lahayd wixii kaga xidhan xagga baarlamaanka wixii kaga xidhan dhinac kasta komishinka kaga dhiman inay kala shaqeeyaan si ay u soo afgo-do murankii dheeraa ee doorashada ahaa ee muddada badan dee aynu ku soo jirnay oo runtii dalka iyo dadkaba riiqay si taa aynu uga baxno maxaan ku lahay in arrintaa aqbalaan baan aad iyo aad uga codsanaynaa ma usoo jeedinayna anagoo anigoo ka mid ah runtii odayaasha dee dal somaliland danaynaya runtii dalka wixii dan u ah mar walba taa laga horreysiinayo waxaana ka codsanaynaa inay aqbalaan jadwalka doorashooyinka oo la soo jeediyey arrinkaasina sida ay nagaga soo go-o madaxnimadan ilaahay baa bixiyay subxaanahu wa tacaala kitaab bay ku qoran tahay qof walba wixii loo qoray waa waqti dhow oo haddii alla u qoray oo xisbiga wadani inuu dalka maamulo ilaahay u qoray aan jecelahay dhaqsi loo gaari karo iyadana waxaan leeyahay ilaahay inaan ha lagu kalsoonaado oo ha la aqbalo arrintaa iyada ah taa iyaga fariintaasaan ku celcelinaya aan runtii aad iyo aad ugu adkaynaya waa dalka iyo dadka iyo ummadaba maaragtay u taliya oo qaata maaragtay u daneeya oo hawlta iyada ah inaga soo afgooya ayaan leenahay suldaan cismaan baane ayaa sidoo kale waxa uu fariin u diray bulshada somaliland isagoo si quto dheerna u sharaxay muhiimadda ay nabaddu ugu fadhido shacabka midda labaad ee iyadana shacabka fariintan u diray waxay tahay waxa ay inaga dadka ay dan ugu jirtaa runtii waa nabadgelyada iyo deganaanshaha iyo maxaan ku dhahay wada noolaanshaha khilaafka madaxda ama doorashooyinku waa wax iska soo noqnoqdo oo joogto noqday oo mar kasta oo doorashooyin xilligeeda la gaaro in la ysku khilaafo in la ysku qabto in la ysku maaragtay nimankan dee siyaasiyiintii waa arrin shaqo u ah markaa shacabka waxaan leeyahay runtii kula talinaya innaga waxayna wada deeqa aynu maaragtay giddigeen waxaynu wada dani waxa weeyaan waa nabadgelyada waa wada noolaanshaha waa somaliland oo runtii hore u marta taasa ayna deeqaysa oo waxaynoo noqonaysa taas aynu ka shaqaynaynaa dhammaanteen waxaan leenahay qof walooba halkaaga qof walooba halkaaga nabadgelyada ka ilaali wixii adiga ku xidhan ilaali wixii cid dibadda ay nagaga imanaya wax inaga qaldaya ka ilaali taasay horeba somaliland ugu soo meel martay imankana insha allahu tacaala aynu ku gaari doonaa wixii aynu doonayne suldaan cismaan baane ayaa sidoo kale ka hadlay dagaalka magaalada laascaanood isagoo eebe ka rajeeyey in xasiloonidii magaalada laascaanood ay dib u soo laabato ilaahayna waxaan ka baryayaa inuu maaragtay colaadda laascaanood ee runtii iyaduna magaalada laascaanood ka socotay muddada 7 biloodana ilaahay inaga soo afgooyo oo allah inasiiyo inagu hanuuniyo
wadadii ay ku soo afguuil lahayd ee iyaduna ay ku dhamaan lahayd fariintaydu waa intaas ay ku kooban tahay maxamed abdi qalinle warbaahinta dawladda hargeysa.